halkani waa fan academy aniguna magacaygu waa ahmed abdul qadir xuseen waxaanu halkan ka bilaabayna buuga lagu magacaabo english 8 english 8 waa buuga ka kooban ilaa 8 book oo ah fasalka koowaad ilaa iyo fasalka 8aad ahaatan waxaanu bilaabayna buuga koowaad oo ah standard 1 oo ah fasalka koowaad standard 1 lesson 1 casharka koowaad ayaynu ka bilaabi doonaa casharka koowaad ciwaankiisu waxa weeyaan alphabets intaynan hore u gelin darsigeena haddii aad naga cusub tahay oo aad naga daawanayso youtube-ka subscribe deh sidoo kale haddaad naga la socoto dhanka facebook-ga soo follow garee muuqaalkan like saar siina share garee mahadsanid alphabets waa alfabeetada luuqadda englishka waxaynu ku baran doonaa a to z a for apple a for apple b for pat b for pat c for cat c for cat d for dog d for dog e for elephant e for elephant f for frog f for frog g for giraffe g for giraffe h for house h for house I for inkwell I for inkwell a for aad waxay u taagantaa ween for apple tufaax apple tufaax b for pat pat waxa weeyaan een usha lagu ciyaaro cricketka ciyaarta loo yaqaan cricketka alwaaxa yare lagu ciyaaraya la yiraahdaa pat macno kale way yeelan kartaa laakiin hadda waxay ugu jirtaa pat usha cricketka sidoo kale kibilayda ama fiidmeerka xayawaanka la yiraahdo waa la yiraahdaa c for cat bisad c for cat bisad ama yaanyur ama mukulal hadba sidaad u garanayso D for dog. Dog waa xayawaanka eyga. E for elephant. Elephant waa maroodi. F for frog. Rah ama rakaa xayawaanka raha ama rakaha saa u garanayso. G for giraffe. G for giraffe waa geriga xayawaanka geriga. H for house. House waa guri. I for inkwell. I for inkwell waa qadda ama weelka qadda inkwell waa qadda wax lagu qoro marka apple tufaax pat usha cricketka lagu ciyaaro cat bisad dog a elephant maroodi frog rah ama rake giraffe geri house guri inkwell qadda ama weelka qadda j for jack k for key l for lion M for monkey, N for nest, O for owl, P for parrot. Q for queen, J for jack, jack or jugger ama grafada. Jack, jack ama grafo. Key, wa fure, K for key fure. L for lion, libah, lion libah. M for monkey, danyer, monkey, danyer. N for nest, nest, waxa weeyaan buulka shimbirta ay ku hoyato, waa buul shimbireed, nest. O for owl, owl waa shimbirka loo yaqaan gumeysta. P for parrot, waa shimbirka loo yaqaan baqbaqaaqa, parrot. Q for queen, queen waa boqorad, jack waa garaafaha. Ama jaga key fure lion libax monkey danyer nest bulshambreed owl gumeys parrot baqbaqaaq shimbirka baqbaqaaqa queen boqorad r for rabbit s for shoe t for tiger u for umbrella v for vase w for watch
X for Christmas, Y for yacht or yacht, Z for zebra or Z for zebra, R for rabbit, rabbit wa bakaylaha, haywanka bakaylaha, rabbit, bakayle, S for shoe, shoe waxa weeyaan kab, jamceedu waxa shoes kabo marka la leeyahay wa shoes, and T for tiger wa shabel, tiger shabel, U for umbrella dalad, umbrella dalayad ama dalad wa mida roobka ama qoraxda la saga dhigo, V for vase, vase waxa weeyaan dalada ubaxa la galiyo, W for watch wa saacad, saacada la xirto, X for Christmas wa Christmas ka ama ciida gaalada kristaanka, Y for yacht ama yacht, UK waxay yiraahdaan ama Britishka yacht, Mareykanka waxay yiraahdaan yacht wa doonta laashka, yacht ama yacht, Z for zebra ama C for zebra waxa weeye damer furow, rabbit bakayle, shoe cup, tiger shabel, umbrella dalad, fast wa dalada ama weelka ubaxa la geliyo, watch saacad, Christmas wa Christmaska, yacht ama yacht wa doonta, zebra wa damer furowga.